munaasabadan oo lagu maamuusay Cabdi Fitaax Cabdullaahi Haashi oo ahaa ardagii kaalinta 9aad ka galay imtixaanka qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug munaasabada oo ay si wada jir ah u soo qaban qaabiyeen mas'uuliyiinta muassasada iftiin iyo maamulka iskuulka Umar Al Faruq oo ah iskuulkii uu ardagan ka baxay ayaa waxa ka soo qayb galay xildhibaanka ka tirsan maamulka Galmudug duqa degmada Cadaado qaybaha kala duwan ee bahda waxbarashada aqoonyahanno waalidiin iyo bulshada rayidka Ustaad Ciise Abshir oo ah maamulaha iskuulka Umar Al Faruq ayaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay waxa ka mid ah in aad u furan u yahay tacaamulka ardayda dhaxgalkooda ku wanaagsan asrada ugu celintooda ku fiican waxyaabihii wanaagsanaa waa waxa kamid ah inaan waligiis maalinna aanan ka hayn maqnaasho iskuulka waligiis hatta daahitaan inta uu soo daahay albaab laga xiray dhismaha soo marin Cabdi Fitaax Cabdi kamid yahay dhammaan bulshadii ka soo qayb gashay munaasabada waxa ay cabireen dareenkooda farxadeed ee guusha uu gaaray Cabdi Fitaax Cabdullaahi Haashi ee rag kale oo la dhashay iyo walaalihiis kale ayaa iskuulka dhigta iskuulkeena Imaam Malik ayaguna dhigta runtii sanadkii dhawaa imtixaankan qaadnay kaalinta labaad uu ka galay kii dawladda maaha kii kaleeto oo la qaaday kaalinta labaad ayuu ka galay iskuulka dhan laba gabdhood oo kale la sii dhalateena oo hadda iskuulka dhigta ayaguna kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ee sanadkan ka galeen galaaskooda waxaan inii leeyahay ilaahay maarta ajir iyo weyn ha ka siiyo soo saaritaankii iyo tababarkii cunugeena aad u sameysateen ayagana soo kale waxaan ugu mahadcelinayaa dadaalkaas guud ee ay noo sameeyeen iyo farxadda caawa ka wada qayb qaadanayno kaalinta labaad oo ga jirta ardayda ugu badan ugu tirada badan degmooyinka waxaan naga horeeyay Cabdi Waaq sanadkan data collection-kii la sameeyay wuxuu sheegayaa Cabdi Waaq inay ugu arday badneyd ay ku socotay degmada Cadaado midda labaad ardayga guuleystay in la dhiirigeliyo ardayda kale oo maartay la rabo inay iyaga laftirkoodu sanadka dambe inay guushaan oo kala keenaan lagu dhiirigeliyo maamulka laftirkiisa iskuulka in la dhiirigeliyo intaas kaliya weeye aabbaha iyo hooyada waa ku dadaaleen adiguna inaad dadaashaan rabtaa jaamacad ayaa ka dambeeya maanta xafladdan iyo quruxdan iyo waxaa ka dambeeya jaamacad dhib badan markaan waxaan leeyahay Allaha kuu fududeeyo agaasimaha guud ee muassasada iftiin oo in ka badan 40 iskuul oo iskuulkan uu ku jira gacanta ku haysa maxamuud maxamed jaamac ilka cas waxa uu mahadcelin kadib ka waramaya dadaalka ee muassasada iftiin ugu jirta soo saarista arday leh tayo waxbarasho waa yoolalkii iftiin ay jigsanayday mid ka mid a sanadkan waxaa noo galay imtixaanka qaranka waxaa noo galay 140 arday qofka koowaad waxaa noo ahaa Cabdi Fitaax wuxuu ahaa maamul goboleedyada qofka ugu sarreeya 19 ka mid ah gobolka Banaadir ahayd isaga keligiis ayaa wuxuu ka yimid maamul goboleedyada agaasimaha waaxda imtixaanada iyo shahaadooyinka wasaaradda waxbarashada Galmudug Axmed Xuseen Qeyre waxa uu sheegay in Cabdi Fitaax ay wasaaraddu u hayso deeq waxbarasho oo free ah. Sidaan markaan rabaa inaan u sheego Cabdi Fitaax waxa uu diyaarsan hadii la aadmo waddanka China inuu waxbarasho u aadi doono sanadkan hadii la aadmo. Maayarka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaan Xasan Cabdullaahi Cascase dhankooda waxay hambalyo u direen Cabdi Fitaax Cabdullaahi Haashi dadaalkiisa waxbarasho iyo guusha uu soo hooyay dhammaan bahda waxbarashada Galmudug. Waxaa la rabaa ardayda Cadaado sanad walba iskuulaadka Cadaado sanadkii hore Imaam Malik galay, sanadkan waxaa galay iftiin Cumar Faaruq galay, sanadka dambana waxay la tahay Sultan Axmed Nuur iyo Ilaysi Cadaado, laakiin Sultan Axmed Nuur kullisa kaalinta dambana laga sugi doonaa ila taas. Walaa inaysan kaalintoodii ka maqnaan waa laga maarmaan. Wiilkii Asna ee Cadaado ahaa kaalinta dabaad uu galaan filayaa. Cabdi Fitaax Cawaan xafladiisa u fadhinaa Asna kaalinta 9aad uu galay. Waxaa la rabaa sanadka soo socda in la ilaaliyo la rabo iskuulada Cadaado waqti badan iyo juhdi badan macallimiinta maamulayaasha ku bixiyaan. Cabdirasaaq Al Cadaala warbaahinta goobjoog magaalada Cadaado.